bismillaahi wa kafa assalaam allaahi calaykum iokhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan casharkeena waxaa weeye waa bul waa bul haddana bul silsilada casharada jaamacadda s m c sideeday u soo dhalanayaan maadaama jihada iyo xaqiiqada aan idinla wadaagayn waay codka aad dhegaysateen waa siciid cabdullaahi deni madaxweynaha puntland oo baarlamaanka puntland la hadlaya wuxuu yidri dowladda federaalka soomaaliyeed uu hogaaminaya xasan sheekh maxamuud macnihii batrool baan soo saarayaa qhariiradda ay ku qoratay gobolka mudug qeybta puntland ka tirsan wax lao aqbali karo maaha waayo jaamicaddan s m c marka maxaan horaan idinkugu sheegnay so idinma dhihin ma arkayse macniii gobolka mudug ilaa iyo garacad xasan sheekh maxamuud wuxuu doonayaa in uu ku soo daro dhuusamareeb inuu hoos keeno u doonayaa hadda ka horna ergu u dirsaday oo mareexaan iyo majeerteen isugu jira islaam bashiir islaam ay dhahaan oo ma arkayse islaamka ma arkayse cumar maxamuud inuu yahay aan rajaynayo burtinlay ugu tageen sidaasi laaife ma kula wadaagay warkeeni ma soo baxay mise ma Masa soo bixin saciid cabdullaahi deni hadda ma leeyahay qariiradii shalay lagu soo bandhigay magaalada muqdisho oo markabka shidaalka uu qodayaa la leeyahay qariiradda waxaa ku jira gobolka mudug qaybta puntland mana aqbali karno marka warkeenni ma soo baxay mise masoo bixin mudug man burtinle wixii inta kasoo sokomara dhuusamareeb in lagu soo daraa la rabaa meeshaasna waa laysku layn doonaa ma ku dhahay mise kuma dhihin yahay waxaan kale toonkugu daray toddobaad isla xalay toddobaad ama macne laba todobaad gudahooda haddii mooshin baarlamaanka soomaaliya uu ka dhici waayo kaamarooyinka waxaanu saari doonaa buntlan ma ku dhahay ika siyaasadda beesha caalamka sidaas ahba garowe ayaanu wada eegi doonaa soo kuma dhihin mise kuma aanan dhihin ha waa ku dhahay cajaladaha gadaal u fiiriya waan ku dhahay warkaasi aada ma fahmaysaa waayah casharo khatar aan ku hayaa marka siro fara badan siyaasaddu somaliland buntland iyo jubbaland isku tareen bay hadda saaran tahay ayaa la saaray hadda aan kula hadlaayo maxaan kuu sheegay makuugu celiyaa somaliland puntland iyo jubbanland hal tareen baa la saaray saacadihii ugu danbeeyey xamar kuwa joogana isku tareen bay fuuleen away lafta gareen casharadel toasay usoo dhashaan waayahay inahaasi markay joogto madaxweynaha soomaaliya maantay taariikhdu waa lix iyo labaatan soomaan shirkii golaha wadatashiga qaran inuu furuhu doonay waa laysku khilaafay hadda aan kula hadlaayo shirkii ma furmay mise ma furmin maya ma furmin muxuu u furmi waaye waa laysku dagaalay qayb waxay yidhaahdeen shirkan ma furmi karo aamusnaanta aan ku dadaalno ilaa iyo arrimahan la xalliyo puntland ee ma arkayse jubbaland iyo halka loo yaqaano somaliland xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisa waxay dhaheen maya shirka waa la furaayaa hawsha way soconaysaa iyo ma la furi karo puntland iyo jubbaland oo maqan ma la fuli karo horta shirkii koraa loo laalay saasaa loo hayaa maanta waa lix iyo labaatan hadduu furmay walaalow ila wadaag sababtuu u furmi waaye dagaalkaasa hadda ka taagan now brecently ma ahan wax macnihii mustaqbilka ah mana ahan wah wax ma arkayse wuxuu dhahaa fergangahaide jarmalka wax tegay maan tagto maaana now hadday isku hayaan waxaa la sugaayay maanta axmed madobe <imitation> inuu magaalada muqdisho soo gaaro axmed madobe inuu soo gaaro sababtu usoo gaarayo waa maxay xasan sheekh maxamuud ayaa wuxuu la hadlay mar kale kenya ma arkayse macnihi wuxuu u sheegay in axmed madobe loosoo sandulleeyo shirkai lixi labaatank uu la furo laakiin william ruutu madaxweynaha kenya wuxuu yiri maya ma sandullayn karno axmed madobe waa ninka aan rabno meeshaan aan ku ilaashanno maxaa la yeelaa rut wuxuu yiri ma arkayse manii xasan wuxuu yiri waaya hay naxali shirkaanna macni inuu nooga muuqdaan rabnaa sidaas miyu ahaa waaye fifty fifty baan samaynaynaa doorashadiisi inuu qabsado u ogolow doorashadiisi dadban inuu qabsado oggolow inuu xamar uu kuu soo fadhiisto kursiga kua camiro waa samayn karnaa damaanadana annagaa qaadayna inuu imaanayo sidoo kale in doorashadiisa <laughs> uu qabsanayo adigu aad ogoshaayna anagaamdexdhexaadaanagaadamagoawago axmed madobe marka sidaasaa arinta lagu dhammeeyey magaalada muqdisho maanta inuu ka soo degay ahayd wuu iswareejiyey qo i digri wuxuu yidhi mar haddii doorashadaydii aan qabsanay laii ogolaaday sababtaaan xamar u aaday maxay tahay ad aqiiqadihii ugu dabey iskadii adda aanua adlaa jimataaisemaa maxaan doorasho u qabsanayaa uu yii maxaan xamar u tagaayaa doorashadii haama lagaga siiyaa sidii wadaadkii h h wa ogolaay ma dhahay xasanaa dhegiisa ma ku maqla axmed madobe h ok doorasadeydaan qabsanaya noyto go to magadisho maxaan amar aady amdoorasada inaan qabsaday in lay ogolaad besaan u imaada somadaraad hadana aan u aadi lahaa laakiin hadda waaba haystaabe doorashadaydii maxaan u aadaayaa axmed madobe wuu baaqday marka saasuu ku baaqday hadd hadda intaasi waa fahmtay waaye abdicasiis lafta gareen fiidkii xalay iyo xassan sheekh maxamud shir bay wada galeen xassan wuxuu ka dacwooday xildhibaano ka tirsan maryland ayuu ka dacwooday toddobaatan iyo toddobada ah dacwad buu u geystay lafta gareen wuxuu ku yidhi lafta gareenow nima yow dacwad baan ahay kursi farmaajo uu idiin diiday inuu idin siiyo oo raiisal wasaare ku-xigeen ayaan idin siiyey aniga wax walbana waan idiin oggolahay dhibaataa iga soo gaadhay kursigaasi inaan siiyo diglao mirifle beesha direed ayaa ilaaha hadda ma arkaysa qoorta aan iskula jirnaa oo laysku keen xaman jiray marka intaasoo dadaal haddaan galay oo digla mirifle kursigaaan sare aan macnihi u dhiibay oo raganimo aan iska raadiyey walaalayaalow dhulka barida ha igu dhufanina intaasoo mucaarada ayaa idaba taagan xildhibaanadaada ma arkayse stateka maryland igala hadal lafta gareenow iga qabo barihii bulshadaay taagan yihiin maarkayse idaacadihii ay waraysi siinayaan dood bay igu hayaan maarkayse macnihii waa kaa wuxuuna eedeeyey xildhibaan la yihahdo doctor cabdirashiid jilayi iyo xildhibaan la yirahdo xasan cabdinuur oo hadda kahor guddoomiye baarlamaan u tartamay iyo xildhibaan la yidhaahdo dcor cali saciid fiqi wuxuuna ku eedeeyey inay nabad iyo nolol xisbigaasi ay ka tirsan yihiin marka macnihii baraha bulshadaay afar iy labaatan saacadood waxaan aniga dhibsaday oo manihi e dastuurka iyo arimahaas ay taabtaabtaan anigana arrimahaasi aad baan mai ay ii dhibaanbu yii cabdicasiis lafta gareen wuxuu yidhi waa yahay anaa la hadlaaya horta xasan sheekh maxamuud iyo laftagaren xalay fiidkii warkaasaa dhex maray balse aiin xasan cabdinuur ninka la leeyahay oo xildhibaan ka tirsan maylan ah wuxuu la fariistay ma arkayse macnihi kulankan xasan iyo lafta gareen ka hor xildhibaano ka tirsan dowladda mayland wxuku yii nimay dhganimay wuxuu yidhi kursigaanna la siiyey waa buul kursi wax ka jira maahan waa kursi ma arkayse macnihii digil oo oqolof ah o qubmoos waana kursi la raba digil iyo mirifle masiirkiisa in lagu duudsiiyo oo been abuur ah anigu of cor nabad iyo nolol waa ka tirsanahay hadaannahay xasan cabdinuur welibana gudoomiye baarlamaan waan u tartamay laakiin dalkan jihada loo wada jihana anfacaysaa anagana hadaannaay diglao mirile danna ugu jirt maaa lacag waalaysiin karaa waa heli karalaakin masiirka ummada ayaa ka weyn sidoo kale nimanka damuljadiida waxay nugu dili gaareen dalka kenya ayay nagu mushumeen sida aniga ay ii mushumeynyn qof walba oo statekan mylan kasoo jeeda ay ka go'an tahay inay u dilaan hadday dantooda gaaraan caana nooma shubaayaan marka dowlad wanaagga inaan ka shaqayno soomaalinimadana inaan ka shaqayno ayaa ma arkayse nala fiican somaalinimada inaan ka shaqayno dowlad wanaaga inaan ka shaqayno ayaa nala wanaagsan taasaan wax ku gaari karnaa aayaheennana aan manihii aan wx ku noqon karnaa laakiin ma arkayse macnihii sheekada xasan sheekh maxamuud uu wado u beelaha uu madaxa isu gelinaayo nimayo waxaase wax shaqaynaaya ma ahan marka sidaas awgeed ma arkayse xasan cabdinuur sidaasuu ku yiri xildhibaanada marka xasan wuxuu ka cabaaday uu yihi dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan xasan cabdinuur iyo doctor jillay iyo doctor cali siciid fiqi gudaha baarlamaanka mid wanaagsan maahan muxuu u baqaayaa wuxuu ka baqaayaa mooshinno haddaa ma kuu sheegay shalayna waa kuu shegay waxaan ku dhahay toddobaad ama laba toddobaad gudahooda haddii mooshin uu ka dhic waayay villa soomaaliya mahii e baarlamanka garowe ayaan kaamaradda saari doonnaa ayaan ku dhahay hogaamiye kooxeed buu noqon doonaa xasan saasaan kuu sheega aniga sidii waay marka wuxuu ka baqaayaa in ma arkaysa mooshin lagu rido xasan sheekh maxamuud cabsidaasaa haysa isagaabaa naftiisa u baqaaya marka qodobkaasi isaga ah meeshaasi ayaanu kaga gudbi doonaa kulankii lafta gareen iyo ninka la yidhaahdo xasan sheekh maxamuud beesha caalamka ama un ka sidaa aad u taqaanidba saacadihii ugu dambeeyey wixii jmail la dhahay ayay u kala direen inta siyaasadda soomaaliya danaysa ay ugu horreeyaan buntland ay ugu horreeyaan somaliland ay ugu horreeyaan jubbaland iyo meylaa lagu faraqay soomaaliyana hadda waxaad mooddaa in laba loo qaybiyay siyaasaddeeda jubbaland somalilan iyo buntland sibaa loola hadlay dadkan kalena sibaa loola hadlay maxaa loo sheegay somalilan somalilan waxaa loo sheegay inay qabtaan doorasho wakhtigeedu dhaaftay oo ma arkayse loo dhan yahay amarkaasi ayaa la siiyey ma arkayse macnihii somaliland albaabada somalilanna way furmaayaan maalmaha soo socdana waxaad arki doontaa xasan sheekh maxamuud oo masaajidka macrovon u qaatay somalilan waa arki doontaan haddii shalay irisamaale lagu dhihi jiray somalilan oo xasan sheekh macarofon u wataa adaa arki doonaa wakqtigaa kuu sheegaaya waayo wuxuusan jeclaysan ayay sheegi doonaan taana beesha caalamka u dirtay ekismaayo ama jubbaland iyagana waxaa weeye jmail baa loo diray saacadihii ugu dambeeyey si buuxdaana loo garab istaagay axmed madobe si buuxdaan ku leeyahay haaf haaf maahan percn waa la garab istaagay beesha caalamka axmed madobe way garab istaagtay wuu ku guulaystay e taageerada beesha caalamka haddaba ma arkaysa maxaa lagu yihi axmed madobe waxaa lagu yiri in doorashada wakhtigeeda ay ku qabtaan jubbanland maalina aanay ku darsanin xasan warkaasi ma jecelyahay maya waa war xasan dhibaaye ilaan xasan sababta shirka xamar uu kaalaye kaalaya u u leeyahay macnai sanad iska jooga doorashoyaan la qabanin waay beesha caalamka waxay gmail u direen axmed madoobe ay ku dheheen doorasho sideedii wakhtigeeda aan dhaafin waa in ay ka dhacdaa magaalada kismaayaaa lagu yiri niow saasaa loola macaamilay buntland jmailaa loo diray iyadana waxaa lagu yiri puntland waa in ay noqotaa macnihi qoortii labada garbood u dhaxaysay oo soomaali isku soo ururinaysay waa inay noqotaabaa lagu yiri sow meesha kama cadda marka hadalkan ku dhahaayey haddii macniii xasan uu ku fashilmo gogasha garowway taallaa soomaali weyn man buntland baa looman laysugu tegi doonaa ma ku dhahay mise kuma dhihin warkaygiimasoobaa misemasoo baxin gmailka kua caddaynaya waqtigaana kuu sheegaaya siciid cabdullaahi deni markuu maanta leeyahay ma arkaysa man waxaan lama aqbali karo xassan uu wado meeshaasay ka socotaa mani waxaa lagu yiri puntland waa inay noqotaa qoortii u dhaxaysay soomaali weyn oo ma arkayse uruurin lahayd soomaalida labadii garbod waa inay noqotaa isu keentaa waay soomaalida isdiidan sidaasaa loo qoray xasan sheekh maxamuud hurdo lagama yaabo habeenadan inuu hurdo waayo warbixinnadan aan sheegay waxbuu ka og yahay wuu garanayaa waxaa socda wuu og yahay annaga laakiin ummadda soomaaliyeed waxaa ka qarsanaan soo bandhigaynaa maadaama xafiisyada dowliga aan fadhino marka puntland macniii gogoshii iyadaa ku guulaysatay waana sababta aan u dhihi jiray lafta gareenoo gogol soomaaliyeed dhig bay dhaba niyow dhaqaalahaas aa qaadatid soomaaliya aa hoggaamisid laakiin lafta gareen ma arkayse macnahe soddo giisaa ka adkaaday muddaan sheegaayay laakiin xaqiiqad hadday joogtaa barrey bartii bay fadhiday barry bartii bay fadhiday yaa igu diiddan yaa i mucaaradi kara yaa ila waastayn kara yaa igu beenin kara waa kaa xamaray fadhidaa axmed madoobe xamar ma fadhiyaa saciiddeni xamar ma fadhiya muuse bixi xamar ma fadhiyaa yaa xamar jooga lafta gareen ku soo laba noqday lafta gareen mabeenaan sheegaya isagaa qaadan lahaa gogoshaasi beesha caalamka baydhabo hadduu qaadan lahaa gogol uu dhig lahaa uu ku dhawaaqi lahaa kuma dhawaaqin ka gudub